kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa shabakada fagaare t v kusoo dhawaada baahinta wararkeena qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qeybka ah beelaha abarjeclo oo dagaal culus dhexda laga geliyey iyo sirta moose biixi oo bannaanka tima xilli laba ujeedo uu kaleyaha dagaalka xilligan ka socda qorlugud iyo mar kale oog uu ka maleegayo mid ka mid ah howlgaladii militari iyo warro lagu qaaday ciidanka c ee ku sugan sarinka iyo guumeys wararkii ugu dambeeyey dagaalka c c iyo sidoo kale somalilan ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa xogta dagaalka qorlagod oo weji kala yeeshay iyo saraakiisa ugu sareeyey ciidanka somalilan oo jiidaha cayngaare xii madaensomalil muusebiixi dhankiia xukumadiis iyo araakii sar soo diray degaanada jiidaaa iyo dagaalo adag oo garabyadaas ay u kala hajabeen adigsoo gub ooalqynkuaaba guud ahaanba degaanadaas iyo qorshaha beesha barjacla dagaalkan lagu sharqoolay hadaba maajeeooyl musebiyagarosain yo qdb aliiggudalno susanoqood wanaagsan dawd iyaal waxaad kusoo dhawaataan qodobada daawateen iyo kuwo kalena gudagalno ku barbogano youtub saiibadanagu xiranna qaybkanoqosiad u hesho warar warbixina iyo dhacdooyinada kala duwane arimaha soomaalida iyo sidoo kale caalamka koseyeenna goorwalba shabakadeena fagaare t v anu ku dahqaadno rkuma bogano youtube iyo bg ee fagare tv wa aragtiafalada hoose kuma teg nagu reebi kartaa saaxiibaddana warinteena gaarsi aanku bilowno beesha habarshacle ayaa mid kamid ahaa dagaaladai ugu cuslaa dhexda laga geliya kadib markii dhowaan ay si weyn xukuumadda muuse biixie u shurqooshay dhinacyadan iyadoo kale arimo gaara iyo sidoo kale sharqool siyaasadeed oo u eeg inay xiligan doonaysa guud ahaanba in codadka beeshaasi la leexiyo qaybo kamidana xisbiga kulmiyo gacantuu kudhiga maadaaba dagaal xooggan lagu mashquuliyey dagaalkii ka dhacay shangeed iyo sidoo kale galgalaya xiisad kale oo mar kale a etoobia ka waa somalilan ka maleegaysa deegaanka oog ayaa la xaqiijiy inay tah kuwa ajeedayaal gaara ay kaleedahay taliska kornel muse biixi cabdi ilo xogogaal ayaa xaqiijiye in beesha barjacle xiligan ay si toosa siyaasiyiinta iyo dhaqankoodaba agu baaraarugeen dagaalkan xooggan ee dhexda laga geliya tana u arkaan inay xiligaan doorkoodi siyaasadeed ee arimaha doorashooyinka somalilan ay taha mid ay ku luminayaan sidoo kalena fursadan looga faaideysan karo iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ee beeshan u dhashay hore kayladhaan xooganuga muujinayaan dagaalka beesha dhulmahanta lala galo oo la sheegay inuu ahaa xilligan siyaasadeed u aan laga lahayn arrimo difaac iyo toona midna ee somalilan ay doonayso hogaanka xilligan jooga in arrimo gaara iyaga ay ku dhex marsiisato beeshan ayaa dagaal xooggan waxa ay la gashay somalilan iyada oo kaashanayso dhanka c c ee beesha dhulmahaanta dagaal inta u dhexaysa qurulugud iyo ka dhacay magaalada bouhoodle wasaare xooggan ayaa garabyadan soo kala gaara mar kalena gurmadyo xooggan iyagoo kale helaya ayay isku hor fadhiyeen shangeed iyo galgal taasi oo la xaqiijiy ha so in goor so walba uu qarxi kara dagaal xooggan maadaama saraakiisha ciidamada garabyadan ay ku kala biireen furmaha dagaalka iyadoo hadallanacayba iyo hanjabaadaha wado isku marinaya maalmihii lasoo dhaafay hogaamiyaha somalilan ayaa shidaal xoogan ku shubaya dagaaladan iyo kicinta bulshada sida xogta ay tilmaamayso isagoo ku dhaartay in somaliland ay awood walba isugu geyn karta inaan mar kale dib looga saarin deegaano xilligan gabaad u ah difaacna u ah qorlugud iyo goobo kale isdaraajiyadda muuse biixi ayaa ah doorashada saddex iyo tobanka nofembar maalmo uun kadib dhacayso inuu awooddiisa uu ku soo bandhiga siyaasadeed sidoo kalena dhinacyadan madaxa la isku geliya tan oo lagu tilmaamo sharqool xooggan oo anjadayaal gaar ay xukuumadda tariska biixi u ka lahaayeen inta badanna hirgashay lama oga habarjecla tilaabada ay qaadi doonta ee dagaal iyo siyaasadeetoona maadaaba xilligan ay difaac ku jirtay islamarkaana dhanka ooga ay milateriga somalilan dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen dhankaasna waxaa la saadaalinaya inay ka qarxi karaan dagaal maadaaba sarinkiiyo gumeys ay usoo ruqaansadeen difacyadii oog ee ciidanka somalilan tan oo ah mid mar kale xiisad gobolka loga shidaya sool maadaaba hore cayn iyo togdheer ay dagaallouga dhaceen hogaamiyaha somalilan ayaa lagu tilmaamaa xilligan mid doonaya guud ahaanba inuu isku jabiya mucaaradka somalilan iyo sidoo kale beelaha la dhaafay codadkooda tilmaamaan inaysan dhisayn tookadan arintan ayaana u muuqatay mid xasaasiya oo meel adag ay muusebiixi ka gaartay si walba oo dagaal uu ugu qaadi kara garabyadan ugana aargudan karo abarjacollo dhisimadoodadhaqanka siyaasiyiinta iyo dhinacyada xukuumadda taliska ee muusabiixi ku matalaya inta badan ku sugan deegaanada qorlugud iyo jiidaha horeee dagaalka e isku horfadhiyaan ciidamada cc garabyadan ayaa meesha ka saara ololihii iyo sidoo kale qorshahoodii ay wadeen arrimaha doorashooyinka sidoo kale waxaa la hakiya dhammaanba deegaanada beeshaan ay degta inta badan iskusoo banayadii ka bixi jiray ee ololaha siyaasadeed taas oo dhanka kale kaalintii mucaaradka meesha ka saarayso hogaamiyaha somalilan ciidamadan dheeraadkae deegaankaasi u geeyey ayay sidoo kale ku sheegan yihiin kuwo difaacaya qaranka somalilan iyadoo meesha laga saaraya in arimo siyaasadeed oo gaar uu kalaya muuse biixi sharqool culus ay yunibershan dhexda ka taaga taas oo la ogeyn saameynteeda doorashooyinka iyo sidoo kale inay dhici karto kushubasho xoogan maadaama lagu mashquuliyo dagaal xoogan oo goor walbaba sii xoogaysan karo dhanka a c c markaana aadna go-aano kasoo baxayu shaaca kaga qaada maamulka khatumo in degaanadiisu uu difaacanaya gacan biran ay ku qaban doonaan cid walba oo xiligan iskuday dagaalsamayso iyadoo shaaca ka qaada in qori qori keliya looga jawaabi kara somalilan ay baalmarta wado walba oo xal iyo nabad lagu gaari karay sidaa daraaddeedna hadalada baraha bulshada ay marsiinaysooa deegaan iyo dal aan leenahayayaa lagu duulay waa mid been ayay tilmaameen dhinacyadan hogaanka siyaasadeed ee kaatumo iyagoo shaaca ka qaaday in ciidamadooda iyo shacabkaba ay yihiin kuwo ku filan difaaca deegaankooda islamarkaana xaaladaha xilligan deegaanka ka soo cusboonaada ay tahay kuwo anjadayaal gaara laga leeyahay si walbaba ha ahaatee beesha barjacle ayaa mar kale ku kaliyoobi karta dagaalka deegaankaasi ka socda maadaaba dhawaan codadka doorashooyinka dadka looga baahan yah oo dib beelihii soo gurmaday u noqon karaan deegaanadoodana ay muhiim u tahay codaynta dhinacyada kala duwan ee xilligan abaabulka iyo dagaalka u yimid deegaanada qorlugud arintan ayaa u muuqata mid siyaasadeed o inta badanba u hirgasha muuse biixi islamarkaan uu kaga adkaada mucaaridkiisa waana dhagar iyo sir xoogan ayaa laleeyaha oo biixi xilligan uu markale ku dhabarjabiyey cid walba oo markii hore uqodo goddheer uu ku dhacay hogaamiyaha somalilan oo waayihii lasoo dhaafay rajadiisa hoos udhigtay xogaagaqorlugud marni aadna waxaa faafahina dheeraada laga helaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamada iskasoo horjeeda halkaas ay ka sameynayaan kadib markii saacadihii lasoo dhaafa mararka qaar la maqlaya dhawaaqa hubka xoogan oo garabyadan ay baraawahaan iyo hawada sare ay isugu ridayaan mararka qaar ama la isweydaarsanayo arrintan ayaa u muuqata mid sababi kara dagaalo gacanka hadala maadaama deegaana aan la kale fogoin ay ku kala sugan yihiin ciidamada iyo gurmadyada dheeraadka ee deegaanadaasi maalmihii lasoo dhaafay ee ku qufmaya sidaa daraadeedna waxaa laga degayaa dagaalo xoogan oo gobolka iyo deegaanadaasi ka dhaco baaqyada kasoo baxaya shacabka iyo dadka soomaaliyeed ayaa ah in dagaalka la joojiya si degdegana loosoo afmeera xiisadda deegaanadaasi ka taagan wada hadal bulshada dadka walaalaha ay wada gaaraan balse midba midka kale somalilan iyo s c ayuu ku eedaynaya inuu baalmaray wax walba oo dhaqanka soomaaliyeed u ahaa iyo xeerarkii degsanaa nabada uu yahay mid duulaan ku ah sidaa daraaddeedna uu iska difaacayo waa sida aragtiyada garabyadan ay kala qabaan somalilan dhanka kale magaalada oog ayaa la xaqiijiina ciidamadii kusugnaa militariga somalilan amarre xooggan uu siiye kornel ee nuuctaan ismaaciil u amar ka qaadanaya muuse bihi cabdi ciidamada somalilan ee oog ku sugan ayaa soo ruqaansaday sidoo kalena aagga deegaanka qobuqdharken iye ciidama dheeraada somalilan dulgeeyeen anjadaha ugu weyna waa in dagaal kahor doorashooyinka degaanadaas y ka qarxiso somalilan taasu la xaqiijiyey in muuse bixi u doonay mid uguldarooyin xoogan uu madaxa u saaro ama xambaariyo mucaaradka kula tartamaya doorashooyinka maadaaba gobolada kale ga sareeyo ololihiisa sidoo kalena u muuqata in deganadii bari uu si weyn mucaradka looga watay xiligan mashquuliyey dagaalo xogan uu dhexgeliyysi walbaba hhat shurqooaugu adag aya xiligan la dhextaaga beesha abarjacl laogen dabinkan adgsidi ayuga dabaalan doonto balse saraajiyadda milatari ee muuse biix ayaa mar kale sidii dub ugu soo noqon lahaa hogaaminta somalilan shanta sano ee soo socota taas oo ay mucaaradka dhankooda dagaallo xoogan kaga jiraan qorsho walba arrintaasi ku hirgeli kartana ay xilligan wadaan sida loo fashilin lahaa warinta akhbaaraadka fagaare t v waa naga intaasi dabinta u kulmi doono nabadgelyo